شرح حسبي عسل إهليجا سيدو وقبو حيرك وصادك حسبي كلمين وحاول لغا إياه إن أفكي ورنقوري كغتشلوه إن أترتمان إلاهدي هقانك حسبي تباح الله إنه مشرحه كليا وهقانك حسبي وإن أو كتشلا حسبي عسي تمانكي سنية يبدو بيسي وليبا وكمي دها قولها الدحي سيدو وكانا وكمي ديها قولها فرينتا وحلوغنا هاي إلا موغي إلا نو طيب كاهاي أو آنو حبين كاهاي حتى تاقيري حسبي كلمية سيدو وكرنا آنو كوي ترين باه أو آني ترين شرعيات سينيسا مركاه إلو طيب كالنقضو أو كوبيري كرهيو قدوميها قدومياشا أما قدوميه قدوميه حيقين يا سيدو وكرن مشرح إيا وليبا وقانكا فرينتا يكن قولها دحي حسبي كلمية مركاه ددكا aragtidaasi gaaban ee aan sharciyada iyo sidoo kale qawaaniinta sharciiga iyo heerosaadyada xisbiyada Soomaaliland ka jira aan aqoonto lahayn waxaan ku baraarujinaynaa in aanay arintaasi sharciyan iyo dastuuri midba aanay ahayn laakiin arrimaha kale ee qabriga taageerada deegaanada qaarkood iyo haybta uu ka soo jeedo xisbiyada ay leeyihiin hoggaamada siyaasiga ah haddeer miiska ama saaxadda siyaasadda ugu jira wiilka dhalinyarta ah ee hadalaboodka ah ee magaalada Hargeysa Mayrka kaahi ee haddeer suuqa loo soo galiyay waxa uu noqonaya madaxweynaha ka dambeeyay madaxweyne Bihi waxaan ku falanqayn doonaa oo ku yeegaynaa diirada ku saarayna isla haddii la idmo barnaamijka qodob kale ee barnaamijka ku soo qaadayno ayaa waxa uu yahay dagaal faraha looga gudtay oo ka dhacay maanta magaalada Las Anod aagga galbeedka oo isugu hor yimaadeen ciidamadii qaranka Soomaaliland ee ku sugnaa deegaanka galbeed ee magaalada Las Anod iyo Huwanti oo uga sugnayd magaaladaasi ayaa waxaa lagu warramayaa wararka deegaankaasi ka imanaya in ciidamada Soomaaliland dagaalkaasi ay ku gacan sareeyeen sidoo kalena ay jabhoog lagu geysteen qoladii Huwanti ahayd oo markii hore ku bilowday dagaalka hoggaamiyeyaal iyo sidoo oo kale in ay ciidamada Soomaaliland u soo koraan buurta xargiga dhinaceeda galbeedka oo ay rabeen markaasi in ay saraakiisha ciidamada ku beegsadaan iyaga oo markaasi ciidamada ay u xuleen ama gaarka uga dhigeen toogashada meesha fog laga beegsado ee madax jabinta waxaa ugu magac dareen in ay halkaasi ka fuliyeen ciidanka oo arrintaasi ka war helay ayaa wax la dilay iyo wax la qabtay ka dhigay qolooyinkii markaasi iyagu qoryaha diiridiri la soo koray halkaas wixii taasi ka dambeeyeyna waxaa dhacday dagaal iska horimaad foolka foola oo ciidamada iyo Huwanti ay halkaasi isku haleeleen wararku waxa ay ku dalayaan ciidamada Soomaaliland in ay gubeen tiraba 3 gaari oo gaadiidka dagaalka 2 gaari oo ay saaran yihiin dishiikayaal wiyaha loo yaqaan iyo hal gaari oo saaran yahay qoriga loo yaqaan suuga waxa ay gacanta ku dhigeen 2 gaari oo kale oo markaas iyagaa ay saaran yihiin qoryaha loo yaqaano dishiikaha iyo sidoo kale dhaawac la lagu sheegay in ay tiradu tahay 7 rugnood dagaalkaas ayaa goor dambe oo duhurkii ku dhow istaagay haddeer waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadu kala joogaan aagagii hore ee markaasi ay ku kala sugnaayeen maamulkii ugu horreeyay ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada Huwanti ah halkaas joogaa ay ku dagaalamaan aagaga iyo furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inta markii kala gudubno dawdiya iyo dhageystayaalba waxay kala socotaan waa Radio Rushawadi Kaybariya ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland aynu eegno arrinta ka taagan gobolka Soo ee gobolka Awdal aan idaahdeen waxa maalintii